maalgashada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka kala oo ka socda gobolka Mudug ayaa booqasho ku tagay dekedda Garaacde ee degmada Jariiban gobolka Mudug iyagoo qiimeyn ku sameeyay shaqada ka socota dekedda wafdi uu hoggaaminayay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire oo isku jira maalgashada dal iyo dibad ah ayaa saaka u kurgalay shaqada ka socota dekedda ugu horeen waxa sharxaad ka bixiyay shaqada mas'uuliyiinta shirkada TTN dhismaha gacanta ku haya So within a span of less than 2 months, we have reached up to 152 meters of the core section. So out of the total 1,150 meters. So inshallah, within 3 months, we will start a new berth of 100 meters by 28 meters, which will facilitate us to import materials from outside countries at Garaacde itself. So it will be completed inshallah by August of this 2020. So we will be in a position to deal with the material import exports in which is a part of primary operation. Maalgashada iyo nabadoona ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Aniga iyo fiqiga iyo dadkii aan wada simulay oo dhan inaannu maanta Garaacde imaanno hawsha ka socotana aan ogaano. Wax weyn baan looga baxay oo aad iyo aad aan ugu qanacnay sida hawsha u socotana waa si habsami ah haddaan anugu taas markaan bogaadintii iyo salaantii uga gudbo waxa weeye waddanka Zambian deganahay ganacsadan ka ahay wixii tabartaydu tahay waan maalgashanayaa bacd salaan waxa magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Cilal waxaan ka mid ahaa waftigii uu hoggaaminayay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire oo shalay oo bishu ay 6 ahayd bisha koobaad 2020ka kasoo kicitamay magaalada Gaalkacyo oo runtii soo aaday inay soo kormeeraan fiqiga iyo waftigiisa odayaasha nabadoonnada ganacsatada waaweyn oo ka mid ah Ciise Faarax Gaasiir iyo akhyaartii kale oo dhamaan dal iyo dibadba ka timid shalay ayaan soo gaarnay degmada Jariiban aan ka soo bilownay Balbusle bulshada runtii mataqaana aad noo soo dhaweysay waftiga fiqiga aad loogu soo dhaweeyay Balbusle Jariiban Garaacde iyo dhamaaninta u dhaxaysa saaka waxaan booqanay oo booqasho ku tagnay 7 bisha weeye January 2020ka dekedda Garaacde oo dhismaheedu si habsami leh oo qurux badan u socdo mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Garaacde oo si diirran noo soo dhaweeyay iyo guddigii iyo maamulkii dekeddan gacanta ku hayay injineeradii intaa kadib hadaanu nahay waftigii oo fiqigu hoggaaminayay oo cuqaasha iyo ganacsatada iskugu jiray waxaan xaqiijinay wax weyn meeshaan laga qabtay waxa dhimanna doorka aan ku leenahay baan ka qaadan doonaa ugu dambeyn Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire ayaa uga mahadceliyay bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudug hawsha isku tashiga ku socota wuxuu sidoo kale ugu baaqay inay maalgashadaan bulshada Soomaaliyeed ganacsatadii maalgelisay oo hantidooda gelisay aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay khayr Allah siiyo waxaan kale oo mahadcelinayaa kambanigii gacanta ku haya oo dhisaya oo runtii shaqo hagar la'aan muujiyay oo si wanaagsan wax u wada iyagana waa mahadcelinayaa famaasintii ma leh waxaan ugu baaqayaa runtii dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed kuwa reer Puntland kuwa Mudug dhammaan islaamka dib maalgashan karta inay ka qayb qaadato arrintan shuruucan waa soconaya insha allahu tacaala waa socday hala maalgashado annaguna kolle in gaftigii aan wada socday diyaar waxaan noo lahaa insha allahu tacaala inaanu maalgashanno oo hantideyda gelin haddii lahaydmo saarafilse xirsi Puntland TV Jariiban